السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتو عن او وناسان اخيار تايدا هاوذا نغا داوانا سيدا وديا الوحي سوغا اللي هابيتي يعني ديسو قلبيتش ني وروحي دالكا قودهان قييغا صومالي دا يعالم كا انتي سكلابا نغا سوغا داي واركو وحي دي كاي مانا يا تلافيشي كا اريال حارونتي سادحي اي مغالا دا هرقيسا يمكي هاتنا واحد كسو اللي وادان قضب دا آني دي كوهي نو ورارك هيغا maayirka magaalada Borama ayaa ka hadlay dil lagu geystay galbeedka magaalada Borama askari ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu isbitaal ka mid ah isbitaalada Hargeysa ku booqday madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in aanay marnaba suuragalayn in kooxaha argagixisada ka hor istaagaan horumarada ay xukuumaddu ka wado guud ahaan dalka Soomaaliya mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaalilandna waxa uu sheegay in ay qaran dumisnimo tahay in mudane ka tirsan xisbiga kulmiye uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho xisbi siyaasadeed madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku sagootiyey madaxweynaha Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararkan dibadda idin ka haynayna waxaa ka mid ah boqolaal qof oo muhaajiriina ayaa ka tallaabay wabiga koonfurta dalka Mexico si ay u gaaraan dalka Maraykanka waddanka Iiraanna waxa uu sheegay in aanay gabi ahaanba ka qaybgelaynin ciyaaraha champiyoonka Aasiya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqlaysaan warkayaga iminka iyo haatana waxaad ku soo dhowaataan daawadayaal iyagoo oo fidsan